السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لهيك قالك كسر دابا جنال كيغا وثنا ذا فيديو وهدي ايو عصبتا ولا القالي مقعيق واتلسو جنال كايغا داوان السنة واتلسو عبد الله سودو او سبسكرايب يسار انت نوحا يعني لاشا قرينا يا روتين كيغا قادة ما انت ان سمينا يا قاب فضودنا ان او سمي سيدا قروح بضانا دار كيسان كسر بعد مركي ان سو دياري انا كينا كالاي اذن كنا الى كريا قادة marka hadda waa kana sida arkaysan briiska ayaan rabaa inaan waxyaabi aan ku sameeylaa ayaan soo saartay soo hadda la sida xabba kaarood ayaan halkan ku heystaa een waxaan halkan aan ku xuqayaa hadda waa sukiin hal xabo ayaan isticmaalaya kidna ma sidaas aan u xuqayaa sukiiniga sukiinigana hadda u briiska ma ka dhex muuqanaayo marka aan ku kariso si fiican aan u shiisho soo marka adinkana waa ila arki doontaan sida aan u sameyn doono marka waa kana hadda halka xabo sukiiniga ayaan soo xuqay een kidib waxaan ku heystaa hadda saddexda xabo oo karootka ah ayagana waxa karootadana waa soo xuqaya soo ugu horeyntii qobka ayaan ka fiiqaa karootada aan isticmaalayna waa aad ay waaweyn tahay saddexda xabo waa midka yacni seys waaweynka waaye soo markaa seyska yar aa isticmaalaysid inaa karootka inaa badsatid waaye marka waa kana asxaabteyda qaaliga sidaana arkaysaan waa kana karootada waan soo xuqay kadibna waxayaan masoo xoqin oo qofka ayaan ka fiiqaya ugu horeyntii kadibna waan xoqaya sidaa arkaysaan soo marka gadaal iyo hore ayaan ka jaraya kadibna hal mar ayaan soo xoqaya kulli marka karootada dhadhan ayay u yeelaysaa briiska kalarna way siinaysaa soo anaka aad ayaan u isticmaalnaa kaarootka briiskana waan ku darsanaa soo badanaa briiska waan ku daraa kaarootka marka waa kana asxaabteyda qaaliga ah hadda waa kana waan xoqaya sa arkaysaan marka qayladana ka raali ahaada ciyaalka maanta sunday waa iskuul ma jiro xaafadaa la wada joogaa soo marka buuqooda ka raali naqda meelaha qaar codka waan ka xirayaa meelaha qaarna haddii aanan ka xirin oo qayladooda waxaan ku dhaa buuqooda zaa-id oo noqdo raali ahaanaysaan marka walaalayga qaaliga hadda waa kana hal xabo basal cadday ayaan haystaa basasha midka nooca cad ayaa isticmaalaya kadibna waa kana sidaas ayaa usoo jajaraaya yaris ma u jajaraayo saas ayaa u jajaraaya haddana halkan waxaa iigu jira jikinkii ama digaaga sidaa u taqaano marka waxaan kusoo daray xawaaji ayaashi ayaan kusoo dardarsanayaa xawaaji dhuudhuub filfil waxaan ku darsanayaa jikin masala adi xawaajiyaasha waxaa haysato ayaa ku darsan kartaa waxaan ku darayaa cusbo waxaan kusoo darayaa hal xaba liindhanaan ayaan kusoo miirayaa waxaa kaloon kusoo darsanayaa saliid ayaan kusoo darayaa soo marka waxaa kaloon gadaal uga soo dari doonaa food color ama kalarka oo cuntada lagu darsado midka yeelowga ayaan isticmaalayaa soo marka waa kana hadda waxyar ayaan isku walaaqayaa kadibna kalarka ayaan kusoo darayaa ani hadda jikanka midkaan isticmaalaya lugaha waaye aaday u macaan badiyan sidaan haddaa u kariso umana baahnid ofin inaa geliso just waxaan ku kari doonaa kor waana ila arki doontaan haddii aa birtaawo aa haysato marka waa kana asxaabteyda qaaliga digsiga ayaan soo qaata haddana briiska ayaan karinayaa waxyar saliid ayaan kusoo shubaya saliid ayaan kusoo shubay kadibna waxaan kusoo shubaa basasha intaa kadib waxyar basasha marka aan walaaqo kadib waxaan kusoo darsanayaa tuun iyo sinjabiil oo ayaan kusoo daray maasha allah tabaarakallah intaas marki aan kusoo darsado kadib waxyar ayaan isku walaaqaya mar kale kadibna waxaan kusoo darsan doonaa sukiinigii aan soo jajarnay iyo kaarootkii aan soo jajarnay ayaan kusoo darsanayaa waa kana hadda hal mar ayaan ku darayaa kaarootka iyo sukiinigaba hal mar ayaan iskuna darayaa kadibna dabool ayaan iska saarayaa hadda waa kana sukiiniga marka aan kusoo daray iyo kaarooti waxyar ayaan isku shiilaya daboolka marka aan iska saara kadib intau dabka ii saaran yahay waa kana hadda sidaana arkaysaan oo isku soo noqdeen waxyar way soo bislaadeen hadda waxayaan sameynayaa sidaan marka u bislaado waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaashii xawaaji dhuudhuub ayaan kusoo daray waxaa kaloon kusoo darayaa filfil waxaa ku darayaa oo kale cusbo waxaa kusoo darayaa kale maraq digaag waxaan intaas marka aan kusoo daray waxaan ku daray kale kabsar caleen kadibna waa kana waa isku walaaqayaa hadda waxayaan sameynayaa briiska biyo kulul oo ayaan la dhigay cusbona waan ku daray soo marka briiskaaga furfur ayuu noqonaya uma baahnin xataa inaa shiisho inaa briiska aad shiisho uma baahnin briiskaagana furfur ayuu noqonayaa haddii aa la dhigto soo 30 daqiiqo ka hor ayaan la dhigay biyo kulul haddana waa kana biyo ayaan kusoo darsanayaa biyo kulul ayaan ku daray
بريسكا سيداس يعني كوبية دبول كيس يعني سكسارة يا إن أنتو بريسكا يكر سماي حتى وحان سماي سنة أنا جيكين كي إن حتى برتاوة ده يعني سوقاته وحير سليد يعني كوسو شو يعني سليد بدل ما جس وحير يعني كوسو يا كده من واقع أنا جيكين كي يعني سوق هذا نه إن مركو عبارة وليلة وحواجيش وحير عبيع ما مرنه سو مركو واقع أنا حتى سيداس يعني سوسا سارة برتا كلي soo marka waqti badan ma kaaga baahno yani ina kula laabtana ma u baahno marka hadaw kana jikinka ayaan ku leeyahay sidaas ugu soo wada shubaya marka barta ku soo tidibna waxaan sameey doonaa dabool ayaa iska saari doonaa dadkana waxaan u geey doonaa dhaxdhaxaad ayaan u geey doonaa aadna ma ugu dheereenaayo aadna ma u gaarinaayo soo marka aayar ayaa u soo bislaanaya saarkay sana dawakana dawalka iska saar jikinka cabaar marka uu dibka saarnaado ma sha Allah tabaaraka Allah sidana arkay sana ku soo baxay lagu hin jikinka ma sha Allah aadna waa u macaan badan yihiin dadankeeda laga ma sheekeyn karo marka aadinkana soo tijaabi ana aad ayaan u jecel marka aan sidaan u sameeyo oo foorna xataa ma u baahno soo hada wakana briskana sidana ku soo baxay wax yar food kale ayaan korka uga shubay aan salaata ayaan halkan ku soo jajartay qajaar een waxaan ku soo darsaday jajarto kale barbaroni een waxa kale oo soo jajaray waan soo xoqay carrot marka hada wakana iyo basal gaduud wakana saabtida qaliga salaatada sidaan qurux badan ayadana ku soo baxday ma sha Allah tabaarakallah een briskana hada diyaar ayo sidaan noogu yahay hada briska waan guraayaa diyaar waaye waxaan ay tusi doonaa marka aan qadada dhan aan soo diyaariyo soo marka hada waakana asxaabteyda qaaliga jikinka waakana halkaan ayaan soo saaray wax yar kabsar caleen dusha uga soo shubay jibsi ayaan ugu diyaarsan halkaan waxa halkaas iyo kale noo yaalo avocado ay soo mash garee oo liin iyo cusbo ku soo daray basbaas moos waakana asxaabteyda qaaliga qadada sidaan arkaysaan cabitaankina diyaar waay cabitaankana waxa waa cambo iyo avocado isku shiiday laakin aad ma u culso waxaan ku daray baraf waana kana sidaan quruxda badan ee qadadii oo dhameystiran ku soo baxday adinkana soo dhawaada ayaan neelaha walaalahayga qaaliga waana ku maadsantiin dhamaantiina sida quruxda badan aad igu xirantiin mar walba igu soo dartaan fariimiina quruxda badan jazaakumullaahu khayran ayaan neelaha hadii ay ugu cusubtay soo dhawaada oo subscribe isaar hadii oo fiidiyoga maanta ku cajab galiyana waxaan ka codsanay like inaa isaarto lana sii sheeg garayso walaalahaaga kala si walaalaha badan oo gaaro inta fiidiyo la mid ah fiidiyoga aan kulmi doono waxaan rajaynayaa farxad iyo caafimaad dhamaantiina wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.